waxaan halkan u soo doonanay si waqtiga ugu bedelano jooyiga madama shaqadii weegintii kala dhan la shaqeynayo rabadaana ay tahay saxmada buuq iyo magaalada uu ka soo yarbaxo ayaa dhacda marka adigu kulli jooy fiican baan ku qaadanaa way iskaga damaashadaan teamkooda ku qaadaan kadib way isaga afuraan kadib markay wax xogaa joogaan way isaga hololaan goob joogeed aad macaan yahay oo joogeed xasiloon yahay oo rooban oo degan oo barwaaqo bisha barakeysan ee rabadaan waa 20 dadyo kala duwan ayaa waxa inta badan ku afuraan guryahooda iyo goobaha hoteelada ee ku yaala magaalada Hargeysa halkan hadda ka mabaxayna waxa runta telefishinka CBA TV waxaan ma mabaxayna goobintaasi ka duwan taasi oo kulmisa dadyo kala duwan oo aan aqoon isu lahayn soo raaca goobtani waa isha goobka waxay kulmisaa qaybo kala duwan oo bulshada kuwaas oo yimaada inay kaga nastaan hawlihii iyo shaqadii hayeen si ay halkan jawi iyo waqti ay ugu qaataan hadaba qaar ka mid ah dhalinyarada u soo dalxiis tagtay halkan ayaan wax ka waydiinay magacaygu waa Cabdi Cali Cali Faarax waxaan ka soonaa jaada Hargeysa adeesankii dhig qalin jabisan waxayn marka su'aasha aad weydiisaa mad ka nastaa waxbarashada waxa ahaa si fiican way qof markuu intaas oo adigu ugu yaraan markuu semester soo dhigto inuu niyadiisa dejiyo qalbigiisa dejiyo u soo yar raaxeeyo hawada nicawda saxmada buuq iyo magaalada uu ka soo yarbaxo ayaa dhacda marka adigu kulli jawi fiican baan ku qaadanaa imika waxaan nimi ilaa afartii iyo barkii meelahaas aan nimi xilli hore aan nimiba marka kulli waanu wada soconaa kulli marka jawi fiican baan ku qaadanaa meesha waa meel aad u wanaagsan de magaaladana kama foga marka aad baan wallahi ugu nasanaa aad baan ugu nasanaa meesha xagga afurka timeka wallahi kulli teknolojiyada aad la garanay mobile la wada sitaa de birigii hore waa la wada la isticmaali jiray mobile qadiim oo de baytarigu ka soconayo oo ka khalkhalisa saacadu de eedana inta badan aad ka maqnaysaa deemka joog markuu roobaysay oo kala roob uu kugu qabta meesha de eedankii magaalada ka soo bixiyay ma helaysid daruurti in cadceedda dhacdana garibisa daruur baa ku qirsan waa roob badde marka kulli smartphone-kan de casriga ah imaka ay lagu ogaadaa inta badan wax lagu ogaadaa mobiladan smartphone-kan aan ku ogaanaa oo de waa isa saxda wax la eedaamaa ugu dambeyn message ugu dambeyn rubuc eedaamaa ama 16 rubuc eedaamaa 16 marka kulli waqtigu waa iska macluum waa la yaqaanaa khilaaf hadduu dhacana de la mushkila baa la kol gareeyaa magaalada inoo dhow bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Cadnaan Faisal meeshan aan joognaa hadda waa isha gobka weeye waa meel inta badan dhalinyartu timaado jawi bedelasho iyo jawi qaadasho loo yimaado maadaama magaaladii ay ka soo baxsan tahay oo ay tahay meel aad iyo aad u qurux badan oo degan oo habboon in waqti lagu qaato meeshan dhalinyartu markay yimaadaan inta badan way iskaga damaashadaan timekooda ku qaataan kadib way isaga afuraan kadib markay wax xogaa joogaan way isaga hololaan kaliya taa mushkiladu waxba ka imanaysa xagga eedaanka kulay su'aashaasina waa macquul xagga eedaankana inta badan timeka saacadun baa lagu ogaadaa oo time baa inta badan la eedaamaa 16:14 ama 15 meelaha taqriiban xilligaas inta badan dhalinyartuna iska afuran hadii la yidhaaho bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa Safa Mukhtaar Ibraahin waxaan halkan u soo doonanay si waqtiga ugu bedelano jooyiga maadaama shaqadii weegintii kala dhan la shaqeynayo rabadaana ay tahay waxbarashadii shaqadii wixii dhan maadaama isaa tahay waxa ugu talagalnay inaa jooy ku soo qaadano halkan oo noloshii magaaladii iyo jaamkii iyo hoteelada iyo wixii dhan way ka duwantahay halkan maadaama dabiici tahay roobkiina uu da'ay marka sababta soo uga nimid magaaladii markii kugu horeysay timaada ma ii dhowr jeer hore way maadeer wadaanadii hore waan iman jiray sax way maadaama nu halkan masaajidan ku oolin sidebaad u maareysaan inaad eedanka si xaqiiqad ka maqashaan samicid bay insoo sheegta maadaama nu goobtan aan masaajid ku ool horta waqtiga leedaa ma way waqti xadidan oo dhamaantina aan wada naqaano xilligi markii gaadho masaajidka kulli xilligaas uma afureynaa bismillaahir raxmaan raxiim horta ugu horeyn aniga magacaygu waa Tiftaax Yuusuf waxaan ahay arday digta dugsiga 26 juun gaar ahaan fasalada sanadkan baxaya last year ka form 4 ka horta hadii aan ka hadlo goobtan aan joogno jawigeeda horta waa goob jawigeedu aad macaan yahay oo jawigeedu xasiloon yahay oo rooban oo degan oo barwaaqo ah waxyaabaha kulli aan magaalada ugu soo doorbidnay waxaa tahay xasiloonida in lagaga nasto buuqa magaalada iyo aduu muxuu ahaa iyo waxbarashada iyo muxuu ahaa alaabaha guriga iyo shaqooyinka guriga ka jira horta aniga markii ugu horeysay imaada halkan imaaha dhowr jeer hore hore waanu imid oo waqti walba ciidii horta aan imaan jiray anoo yar ilaa imika waan imaadaa horta maasha allah ka ugu horeyn horta ilaahay baa mahadle xagga isku haa keenay magacaygu waa Maxamed Aadan Jaamac
دیکته سکول کلیه لب آتک چون احنا اردیده فن فور کیم که اتحان کجا لیسه این حال که واحد کد دارن نی اون حافظه یکو نمانده حافظه هو داد بدن بچه وگا آبوقا و این گریج خوابنده لیسه حال که نو میرفی عن و چه وقروح بدن له و میر بلارنا مرکه حال که واحد نمانده نفتی قلش سه نو قبول چنو این واحد نکه جد ون تهی و میل آخترا و دوغله اینجا استان و دیم کروب کی اینو ادین لیسه راب بدن کد دو اد بچه آختر نقطع این مرکه کوبان این مدن ماها مرکه دم سانی من یانم ماها مرکه لب بدن وان من انشالله لوحی حال کنی شگفته. آرت ما گفته فتح محمد دلیس گفته نیش شگفته. و حالا نمی نی حال کی حافظه عن مانتا افرخو دی عن قصص سیگنال حکم عن قصد قدرانی. و حالی آرت کو میشو قاب چوگی ده یو حاکی. این لحنا وی اون تو و قاب میل چوگی دو. از دکنی های ساسی تای و حالی اند لیر بانو خونی می نی دلیر تاسو اند لیر افرسن نیش لسو سعاتی ون الله فور که وحی مرکی گوه ریسانی ماتا گفتن ماها مرر بدن کار ریسانی می‌دی که وحی دلیار تا امکان خود سعنانا و دلیار تا کوشی گفت سنا سود سعاتی که دلیار تا سنا چوی کود قدر نه چوی گس و بیشتر روادانه برکه سن اینانو وحی گفتن تلحیس که این داورانی نان کافرنو وحنا محمد کد علی وحنا کمده دلیار دکنر مقاله هر کیسه حال کن ماتا وحنا مانی گس حبتی دوبار گفت تلحیس ویان وحنا نمی‌چوین قرحه بدن آن مان تفرق قدر نه این مدام و مقاله اسکم مشغول بدن تای افرکی دیگه سو حن کنه ایسکله ده های وقتی که افرکا کله من تالکم حسونی مسحاب هره آنها این بدن سرگ نالکن چوکو داد قدر نه آنکو داد افر نه دسات نالکن ماتونی موه میشن نمایستن ارحمت دکر دادی بر واقع ده ها حال که محمد مصدق کله اینان کنن سر نه وحبارش دی یا حاولیه شقاین مقاله دن که اینی آنالکن کابتن تلحیس آنکن نبیگوید ها سیدو کله وحی چرا این اینم دیو حبلو سو کله این کلمیل کا فری آنو کله اینم دو نمیل کاره حبلو نمیل کاره دید باید فهمه دی میل مکرر انساس حاتو سکوتی ماتو میل لودتان محرم سکوی ماتان ای ولع فری آنو کله وحکله از سمعیا مرکا وحاس وحی کمی چرا اینم دو نمیل کاره کا فری آن حبلو نمیل کاره وادت اصحابو متبن سکوتی میسی او سکوی می او وقت وادا قدر نیویه والله یه باین اسویدی تو این داد کار کنن سود درخیسته گانو دوین مساجد حتی با سجات هنگ قافران و حین نوشیدن این ایله حالا داد که چوگا مقاله ده هرگیسه قاسی و اداک اصل شگا و آن سورگل این مرکه کار ایکو حساب تمن اینو شاعر می‌دونه حتی با آنگونا و حین کمی دهگل تا داد کار قافری وقتی گانو قاطی شقاین خودی نکه گان استایم ربعان کریم احمد سعید هرسی یا عبدالرحمن قایرو و رکه لان تفک سومالی کسی بی تی فی هرگیسه واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تم بات كوش بنكرتها